sagaal iyo soddon tartame oo isugu jira laba waddo iyo iskuul iyo laba waddo sagaal iyo soddon tartame oo qandaraas qaatayaala ayaa noo soo gudbiyey dokumentkii ay ku dalbanayeen mashruuca labada waddo ee GPLG-ga howlka dowladda hoose ee degmada buurama waxaa saaka ka furmay tartan loo qabtay shirkado kala duwan kuwaasoo u tartamaya dhismaha laba waddo oo ay dowladda hoose ee degmada buurama ka dhisayso degmadani buurama tan ayaa waxaa ku sugnaa maayarka degmada buurama xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale guddida iyagu kala saaraysa shirkadahani u tartamaya dhismaha laba waddo oo laami ah oo dowladda hoose ee degmada buurama ka dhisayso magaalada buurama ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada buurama ayaa waxa uu yidhi waxaan halkan u fadhinaa maanta in si cadaalada oo ma garanaysa xaq ah aan tartamayaashii soo gudbistay birhkii loo qoondeeyey labada waddo iyo labada iskuulba halkan aan ku kala saari doono waxaan markaa sidii nidaamka iyo caadadu ay tahay bilaaban doonaa si rasmi ah farsamadii iyo habkii habraacii uu sharcigu dhigayey ee aan u kala saaraynay qandaraas qaatayaasha iyadoo dadka hortiisa ay tahayna bannaanyaal waxba la qarinayn ayaa nin walba wixii uu soo qortay halkaa laga soo saari doonaa mashruucani wuxuu saddex fays weeyaan GPLG-ga iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe central governmentiga marka degmada waxaa sanadkan laga fulin doonaa hadduu ilaahay raado laba waddo waddada dhex marta magaalada harawa oo ka bilaabmaysa kulmiye 1200 oo mitir kilomitir 200 iyo waddada tagta dhamuug oo ah kilomitir hadduu ilaahay raado halkan waxaa fadhiya maanta shirkadihii soo xereystay bidhka labada waddo waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan u dhammaato September 2020 waxaynu joognaa in tartamayaasha soo xereystay labadii waddo ee buurama laga fulinayo haddii la haydaa sanadkan 2020 in maanta aynu joogno in tartamayaashaasi si xor iyo xalaala ay u tartamaan ciddii ku guulaysatana loo wada joogi doono haddii la haydaahdo iyada oo aynu hareeraha ka joogno qof kastaana uu calafkiisa qaadi doono ilaa iminkana aanan ogeyn cid ku guuleysan doonta oo cid idinka idinka mid a uhuni ay ku guuleysan doonta haddii ilaahay yidhaahdo waxaanu hareeraha ka joogi doonaa hawshaasi waxaanan diyaar u nahay in hawl kasta oo la qabanayo ay noqoto mid daahfurnaana oo cidda qandaraaslayaashaa u furan oo qof kastaasi xor iyo xalaala uu uga qayb qaato ciddii ku habboon ee awooddeeda leh ee hawshaasi buuxisa shuruudihii looga baahnaana ay noqoto cidda hawshaasi fulisa haddii ilaahay dhaa waanaad mahadsantihiin.